labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta leh kulan wadajir ah kaasoo diiradda lagu saaray akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda federaalka ee 2022, taasoo muddooyinkii la soo dhaafay ka jirtay hadalhayn ku aadan in dib u eegis ay u baahan tahay, waxaana gacanta ku hayay maalmihii la soo dhaafay arrimaha miisaaniyadda guddi isku dhaaf oo ka kala tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ayaa lagu wargeliyey in ay soo wada xaadiraan fadhigan oo maanta ka qabsoomaya xarunta Villa Hargeysa, isla markaana diiradda lagu saarayo akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu xubnaha Aqalka Sare la wadaagay in fadhigan wadajirka ee muhiimka uu yahay mid u baahan in dhammaan xildhibaanada labada gole ay soo xaadiraan, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si la mid ah war saxaafadeed ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa lagu wargeliyey xildhibaanadu inay soo wada xaadiraan si ay u sii socoto dooda iyo sidoo kale gudashada waajibaadka saaran xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Miisaaniyadda dowladda maalmihii la soo dhaafay hadalhayn weyn ayaa ka jirtay, taasoo ku aadan in daldalo badan looga jeedo, taasoo sababtay in xiriilaaliyaha guud ee qaranka uu u yeero wasiirka wasaaradda maaliyadda si su-aalo looga weydiiyo arrimaha miisaaniyadda ee waddanka. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa kulan uu la qaatay guddoonnada golayaasha wakiilada ee saddex dowlad goboleed oo ka tirsan dalka, sida dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Kulanku intuu socday waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta golayaasha sharci dejinta ee dalka, iyadoo dowlad goboleedyada guddoonadooduna ay ballan qaadeen inay xoojinayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdi Dacda Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.